saailkana waxa uu leeyahay sheekh hilibka qayrin ma la cuni karaa xukunkiisu se muxuu yahay hilibka qayrin ma xalaal baa mise waa xaraan haddii la gowracay ma nijaas baa mise waa daahir marka hore neefkii haddii si fiican loo gowraco kii aynu karsanayna uu yahay daahirna uu yahay xalaalna uu yahay dee qofkii abateed u hayee jiijiidi karayaa sidii dee qoladan jaarkeenna dee wuu iska liqliqi waaya laakiin ilaahay wuxuu ihi kuluu min aطayibaat waxa wanaagsan cunaa waxa wanaagsanna waxa ka mida shaygii oo la bisleeyo oo dheefshiidkii iyo dhadhankiiba saasaa u wanaagsan marka waa in la kala saara ma la cuni karaa iyo iyo ma wanaagsan yahay waa la cuni karaa haa laakiin xagga caafimaad ahaan iyo dhib yaraanta waxa u fiican dee in la kariyo taana xukunkiisu waa caynka innagana waynu ogsoonnahay qolada geel laydoo kale ama geela qaloo kale kuruska halkan ammaanka meel dhexaa jirta oo dirwa la yidhaahdo oo bisil iyo beerka way iska cunaan iyo aan dabba la geyn